مناندد وينا او ككل يميد لباتن كدقمو قبل كبنادر عيا ساكي سلادة عيد الأضحى وحا يكوتو كدين مسالها وين دقمو دار السلام قبل كبنادر دات كان او سكوجرا ويلو دالين يارو عرور ايها وين عيا ساكي وحا يوسو دريرين دقمو دار السلام سي او قاتان وقتي قودا عيدا اما فرحد دودا مالين تكواد عيد الأضحى إذن أيا دار السلام وحي كسو آدي سا يدا أو أه دقم بوحدا وحانا دوان مدحوينة جمهورية فدرالك الصومالية تكرياتك الصباح دي دقم اللوغة ديجي إلا سدح دقمو أو كتير سان قبل كابنادر سيدا دقم دا دار السلام دادكي هالكن إسوغي ميدا أيا وجيدو دا وحا لغدي هاني يي فرحاد وين يغا أوكو فرح سان دبال دقم مالين تكواد عيد الأضحى قار كمي دا دادكي هالكن سلاة دو كنتو كدي أو ورباهين تلاها اللي أيا وحا أي كهلين dareenkooda farxadeed ee ku aadan in ay ku dukadaan masallaha weyn ee degmada Dar es Salaam bismillaah magacaygu waa maxamed axmed cali waxaan ka maashay degmada Dar es Salaam oo degmada dhiga aan deganahay alxamdulillaah aad u faraxsanahay maanta in maanta koowaad ciid u adaha idinkana maashayteen shirkadda shabeel oo maashayteen door ciidada maanta wallaa maanta farxad ila soo koobi karo aad ma u jidaa farxad ila soo koobi karo ummad muslimiinta meel buu joogan waxa leeyahay kullu aam wa antum bil ghayr wa qirtay an idan waxay kaga duwantaa idii hore adii shaqsiyada kaga duwantaa wallahi shaqsiyada idan oo labada cid ninka laga fiirsay ciidan oo ciid hilibka marka maanta wale maanta gacanti afka la balansalahay way marka waa kullu ciid gaar oo ciida kale kaga duwantaa ma fahantay waxa ku diyaarsan markaa alxamdulillaah wallahi meel badan ma jiraa laakiin alxamdulillaah waa maanta birtay ahay guriga ka shidan tahay marka xarijeen asxaabta qaar inay ii maadaan dilay raad Allah wuxuu ka faa'iideysanay salaam salaam wallahi waxaan ku salaamayaa dhammaan muslimiinta meel oo joogan qaasatan labadooda waali ee ugu horeeyay sooyada qeyd Cabdi Umar aabahiiga Axmed Shicaal Arabo dhammaan ummada meel oo joogan waxaan leeyahay kullu aam wa antum bil ghayr si gaar ah salaam ay sidda ina kula qabsataa jacaysha ma jirtaa wallahi in iyo taaso ka gaabsanaa ma jirto ma jirto degmada Dar es Salaam ku yidaysaa idan salaadiya laga soo baxay balkawr bismillaah magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdimaad Xuseen Cilmi Dar es Salaam degmada Dar es Salaam maanta aad iyo aad u faraxsanahay maadaama idii koobaad oo ku idno ay tahay ayadoo ah maalin idin ugu soo aaday ee degmada tahay oo degmo qaadatay marka waxaan leenahay Ilaahay noo barakeeyo Dar es Salaam waana ku faraxsanahay inay degmo noo noqoto Dar es Salaam aanahay Dar es Salaam aan deganahay marka waxaan leeyahay idii wanaagsan idii wanaagsan maal farxadeed waaye marka muslimiinta dhamaanteen waxaan la qaybsanaynaa ciida iyo farxadda iyo reereynta waxaan kala meesha dareen la ayadoo ay noogu soo aaday ciidaani ciidii dadka ay magaalada kale ay ka jirto howlo dhib badan oo murugo leh oo ay ka jirto dad taxsi u taalo dadii duugeen ugu yaraan 12 sano ka hor ama 20 sano ka hor inay dhacdo in dib loo soo faago marka waxaan leenahay ku hawshaas ku howlan ama hawshaas wada waxaan leenahay Ilaahay naga qabta idid aad iyo aan u faraxsanahay maanta waa nimcaysanahay ilaahay ma noo kaalmay sanadadii meesh ku ognay waana soo dhaweynaynaa idan idan waxaan noo qorsheysan inaan si fiican ilmeena iyo waalidkeed waalidiinta inaan la ciidno si wanaagsan oo isku aadan insha Allah waxaan salaamaa hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay meel kasta oo ay jiraan dhamaantood waxaan leeyahay salaamintiin ciid wanaagsan aan leeyahay may waa hooyaday aad u salaamaa aan jeclahay oo ugu weyn si weyn marka insha Allah hooyo waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyaan leey marka waa maasantii ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan ku soo dhawow Shabeel TV ka waran ciidada maanta iyo salaada aad ku tukatay degmada Dar es Salaam bismillaahir rahmaan rahiim waxa ku dhawow walaal TV magacaygu waa Siyaad magac dheer nabadon Siyaad maanta waxa aad iyo aad farxad ugu weyn ay tahay inaan ku ciido degmada Dar es Salaam oo degmada loo magacaabay sanadkii saddexaad waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu aam wa antum bikhayr salaadii saaga ka soo qashay iyo dadka sidee u ciidan balka wara maasha Allah aad u weyn shawiga magaaladuna waa deganay ciida maasha Allah goobta lagu ogana waa goob aad iyo aad loo diyaariyay ahayd lama amnigana aad iyo aad aan ugu dirayaa ma seen yihiin aad iyo aad haa degmada Dar es Salaam ayuu degmo loo magacaabay ku yidhaahdaa sanadii saddexaad insha Allah ka waran maxaa ku qorsheysan maanta aad iyo aad waa inaan maanta ciida u dabal degay ay qorsheysan insha Allah minalla nabadoonsiyad maxay kugu baxay aad iyo aad nabadoonsiyad waa odaya aan kulli waa magacaas ugu baxay kulli korka ka yar ma maskaxda odayaanka aad iyo aad maasha waxaan ka salaamayaa hooyaday macaanto iyo aabe iyo family keyga
ayaan idinka salaamaya maanta. Waa maanta waa aan. Shabeelle TV waxaad ka warantaa idaada maanta ee degmada Dar es Salaam. Waan dhawaa Shabeelle TV. Wallahi maanta aad ugu faraxsanahay waa u jeeda deegaanka Dar es Salaam sida bulshada degmada Dar es Salaam sida ay bulshada isku soo banaan baxday ee shacaairta diinta Islaam ku soo muujiyeen ee fagaara u soo buuxiyeen ayagoo cadeynaya heerka ay ka taagan tahay ilbaxnimada iyo degmadan ayadoo ka taagan tahay iyo sida ciidda ay u soo oogeen. Waa gartay ciiddan maxay kaga duwan tahay ciiddii hore? Wallahi ciiddan waxay uga duwan tahay ciiddii hore. ciiddan waxaa ka muuqda dadkii ififaalo uu ka muuqdaa haddana waxaa ka muuqda in degmadii ay maamulkeedii iyo dadkii ay isdhex galeen isla macaamilayaan way ka muuqataa ciiddii horena awalka hore inay bulshada u badneyd aa laga yaabaa. Waa gartay ciiddan maxaa ku qorshaysan adiga? Wallahi ciiddan waxaa iga qorshaysan ciidahan oo kale in ay bulshada iskugu imaatinkooda badiyaan xadaarada halkan ka jirta waad u jeeddaa. maanta aadaan ugu faraxsanahay dadka intaa salaami karina salaanta gaarsiiyo waan jeclaalahay fursad fiican oo maanta oo jaanis ah la waayay waxaan ka nasanaynaa maalmihii shaqada oo aad ku badnay. hilibkii muu ku qorshaysanay waa kale laxnaysa? Alxamdulilah waa ay qorshaysan yahay waa sugulaa weliba. Markii dadkani ay ka soo baxeen salaada ayaa waxa ay u dareereen beerta Dar es Salaam halkaasi oo ay ku qaadanayaan waqtigooda dalxiiska maalinta koowaad ee ciidul adxa. Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle degmada Dar es Salaam. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.